هيئة إلانتا سيبوين إيا كايدين تراشين كاقران كا سومالي لان ياسي رسمي أغولا واقضي إن أي كسو فوض لاد هاي حياب تدرسان إيا سومالي لان مصيبا إسلامار كانا كسو كعيد دونتا بدوين تهندي يتاسو أيدي دولان روبوب وتدوفانو المشعب يار سومالي لان وغدقنو أن سادال لشيغ يو إن أي أفريا اللواتن كساعدود إساس عدا أي كو بيغان تهي روباب دبايل وطا أي كو بيغي يهين لول حيبها سومالي لان خاصة من لو يعدو إلا إيو قبل كسناك حيب تدرران دوفان كاس أو أي ساس عرتي ريبوت كيدا هيدا UK Meteorological Office waxay sheegayaan in ay socon doonto ila muddo shan maalmood ah oo roobab waaweyn ay dii doonaan dhulka xeebaha ana looga baqayo inay fatahaado ay soo gaaraan dhinaca dooxyada iyo dhinaca badda lafteedaba aan roobab xoog leh ayaa la filaya sida ay hay'addu xilkeedu yahay hay'adna fort oo hay'addu diyaar garow aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka waxilna saaran inaan ummada u soo bandhigno wixii dhibaatooyin ilaahay hayno fududeeyay ee dhibaatooyin ku soo waajahan aan waxa maanta runtii aan halkan kaga dhawaaqayna oo ku wargelinayna dhamaan maamulada gobolada salal meerada maamulada gudoomiyasha tuulooyinka aan gobolka salal gobolka awdal degmada ee luqhaya area aan gobolka saaxil gobolka sanaag dhamaantood waxaan ku wargelinaynaa in saadaashaasi aan la dhayarsanin ilaahayna inuu noo fududeeyo aan rajaynayno lana filayo inay roobo badani ay da-aan oo meelaha qaar 50 millimeter 150 millimeter meelaha qaarna gaadhaya 250 millimeter sidaas darteed waxaanu shacabiga reer Soomaaliland ee deegaanadaas deggan iyo dhulka ka sokeeya ee oo laftooda roobabku ay soo gaari doonaan sida la filayo in ay ka digtoonaadaan meelaha ay meelaha xeebaha ah khaasatan waxaanu aad iyo aad ugu digaynaa dadka kalluumaysatada inay galaan badda inay galaan saacadahaasi shanta maalmood ee soo socda aad uga taxadaraan ee ugu lufatay roobabka wata duufaanadu ay waxyeeleeyeen halkaasi ku dhaqleen iyadoona ay ku nafwaayeen in ka badan 40 ruux sidoo kalena waxay khasaare laxaade soo gaarsiiyeen roobabkaasi watay duufaanadu xoolihii ay dhaqan jireen reer guuraagaasi oo guud ahaanba farahooga ka baxay sibadaasi markay dhacday waxaa xaaladaasi u kuulgalay sidii loo soo indhaindhayn lahaa xog rasmiyana looga keeni lahaa gobolkaasi salale wasiirka wasaaradda cadaaladda somalilan waxaana ku wehelinayay safarkaasi qaar ka mid a warbaahinta uu kow ka ahaa telefishinka qaranka somalilan iyo telefishinka caalamiga badda cas 4TV sidaad hadda aragtaan muuqaalada ka muuqda shaashadda gaadiidkii wafdigaasi ay wateen oo ku jira goobo biyo ah islamarkaana ka bixi karila waxaana biyahani ahaayeen roobabkii ka da-ay goobtaasi ee watay duufaanada dadka ku dhaqan gobolka salal tuulooyinka hoos yimaada ayaa guud ahaanba ay farahooga ka baxeen guryihii ay u hooyan jireen islamarkaana dhulka uula simay roobabkan watay duufaanadu marka laga yimaado dhimashada ka timid roobabkani ayaa geesta kale waxay khasaare laxaade soo gaarsiiyeen xoolihii ay dhaqan jireen reer guuraagani iyo weliba dadka deegaankani waa kuwan iyagoo ka warramaya roobabkaasi watay duufaanadu qaabkii ay uga da-een gobolka salal waxaana xogta ka dhagaysanaya wasiirka wasaaradda cadaaladda somalilan bismi illaahi raxmaan raxiim waxaa nagu dhacay wax khayr loo ilaahay nala damcay alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay dee xaqii unbaan helay wax kale inama helin magaalada dee waa dhagaha waa laga maqlay wax badan baa degay weli laysma tirsan doox walba wuu ku aasan yahay adduunya way dhammaatay ninkii wuxuu ka naxayar iyo geel ilaahay wuxuu baro dhaglulo lama haysto gargaaro bari weey hagartu waa tuweyn waa la wada jaban yahay waa la wada dhintay 30 waxbaa la aasaalelay anu waan jaban oo waan jeefaa 30 waxbaa la aasaalelay 20 maydka ogi baa lalaayay bara ma jirto ninkii wax haystay dadka ka qaaday meel la galaa ma jirto wax la wadaa ma jirto wax la karsadaa ma jirto inta noolana waa galgalasho ilaahay baa nagu riday cidiba naguma riday imaka la naga cabsiinayo lalaayay khamiista soo socotaan walow halkaas maraysay halkaas buurka koraysay aday ku taalaa ku sugi
هكوسوغن داد بين قادة يا دريرة إتا لغو دريرة أبوض لغو دريرة قاديد ما هايسان كجبان إيا كجي اندهالا و لبا إسلاك بالغو جيفا كو هراو لحالة كوي مكال لحاد بالي الحمد لله رب العالم كوي تال ديك برا ما هايسان ويل ما هايسان وحن ورن ما هايسان باع ما هايسان دبايش يا داد كي با قادة نوالي بحال قداد كي كنا بايبو كنا بايبو كيرد ترو بردنت صدومي والله صدومي ولا لا يرقدودي لا اسمه ترسن لا اسمه ترسن ورسكارسين تبع نجم مكان ورسكارسين تبع نجم مكان واحد لقوه هلا مجر واحد لسقوه هذا مجرته ده آه هلا نوسو غرمدة ده ما هذا الكلام جا الدنيا ده هداي دسين نجات هلا نوسو غرمدة ده هلا نوسو غرمدة عالمك يا محي هيدا سومال الله هلا نوسو غرمدة ده أنا وكل كان عفمات قبل 3000 سنة إذا كل بمشي وكذا عام بان جوك سنه حالا ده هنلاس عده كور رمي ولا يوري سنه ساكت دوانة قال كدوانة الله جوري جاي متجرو وجوري كلو واحد سنتي سفر ده مي يبقى كسيد درن أولي للتجي مي يبقى كسيد درن أولي للتجي رجيا رجرو أول جد بباي أريه متجرانة السمان ترسن بحالك كل نالو كاركم بان وش هسوق جد بنا قرقرة نبيت بالليلي مي مقالة اسمار دانتو إلى هاي خير بون نبضي الحمد لله رب العالمين لا هذا شرف يعني له واحد يقدر خوي ماذا حن مركب حلا ما هي أنا بعثنا يدوبنا حن وأنا قاعد يسوعنا بيحبني يدو منو وكم بيحبني بيحبنا شيء مركب يدو الدر در يدو البوي ساسي الخبر حسا وأنا قاعد أنا من الضحية صوتي مي إلى هنا نور تاني نقدر قال وانتو عسنا ثا كم نبي تدي إلى هنا قاعد tan kalna ilaahay dad nabad ee horaan oo dayo kuu inaga dhintana ilaahay na xaristo ilaahay jeer fudud saagi anay ilaahay dhawarkaaga ku yaal ilaahay oo shaafi ee wada salaam aleekum alhamdulillah wa shukrina assalamu alaykum wa alaykum assalam waxaanu waxaan mahadcelinna awatiirka cadaalada cabdiqani ee noo soo booqday noo arkay saaka noo yimiday ee aad ku mahadnaqayna وحين أركي دبتي يمسيب دين أركي دهت وإن كأي نقاط مهنقنا وحين كرجال يجي وحوي جو رسم استقان يمكن أن بال أركرو وحنا دجين لا مش هيك وحاس ما واحد جرا إن ضبطن أفرت قبل ساكر لا يمل مسين كلورين مركا سيدا قالف كأنا وحوي جي وحين هلا جري ما تو وحنا لماها أو واحد بدنا حدو روب يعني ما هلا جري حدو ضبي يعني ما هلا جري وأشياء إن أورق ألق بع ما تنا هلا dadii jeer balow oo dib u gaaray ee waxa dhintana u dhintay ee inta maxaa ku dhahay ayaamkii bilaabmi roobku iyo xalayna aasma ku jiray dadkii meel joogay wixii dhaqaray aasma ku jiray ee waa saasen jira ee waxa ma la qabtaa dhammaan madaxweynaha madaxweynaha faaka wasiirka ee cadaalada ee noo soo booqday aad iyo aad u mahadnaqayna sidaa ayaa salaam aleekum salaam aleekum raxmatullaahi wabarakaatuhu waxaan joognaa degmada lugaya tuulo kamid oo gargaara ayaan joognaa gobolka awdala kulli dibaatooyin baa jira way muuqdaan wixii wadanka dhacay waa muuqda alxamdulillaah ilaahay baa mahadle kulli to waxaasi waxa weeyaan ilaahay ayuun baa wadanka uu uga gargaari kara dadka ilaahay uun baa uga gargaari kara ilaahay kulli wax kastaba keenay ayaan ugu mahadcelinaynaa gargaarka markay noqoto dawladda ayada Soomaaliland ee madaxweynaha joogo wasiirka cadaaladu nagala joogo ayaan ugu mahadcelinaynaa taageero waxay noo helaan waa walaalayo waan ugu mahadcelinaynaa wixii dhacayna waa wax muuqda waa dhibaatooyin waa waxaan dabeeci noo ahay wadanka oo na arki jirin kulleyto waxa weeye dhibaato ka soo timaada bilaad waxa ka qabtay ilaahay ayaa waxa weeye ka gargaar bixiya gargaarka oo bal ilaahay baan gargaar weydiisanaynaa dawladdeedana waan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha la joogo wasiiradii la joogan madaxweynayaasha ilaa shalay baa inala joogen waan ugu mahadcelinayna asalaamu calaykum salaalaha maxamed horta ilaahay baa mahadlo baa mahadle waxaan ila joogo wasiirkii cadaalada cabdiqani maxamuud caateeye iyadoo oo ilaahay baa mahadle ay ka socdaan Soomaaliland wixii ay madax leeyihiin shalayna ay yimaadeen maatana inala joogan waa mahad ilaahay waana dadka inay qeyladaanta fidiyaan ay dadka ku soo gurmadaan loo baahan yahay madaxweyne ku xigeenka iyo madaxweynaha labadaba mahadnaq baan u celinaynaa waxaan ugu mahadnaqaynaa inay wixii gargaar iyo wixii cabasho iyo wixii kalaba inay iyagu gurmadaan oo wadanka siduu yahayba sida ay u ararayaan inay u araran iyagana ilaahay ha garab garo ha la qabto
iyadoo uu nala joogo wasiirka cadaaladda iminka uu sidaa na garab taagan yahay nana garab roorayo kuwa kale sidaas oo kale ay ku maqan yihiin mahad ilaahay baan u naqaynaa iyagana ilaah ku garab galo waxay howlqabaneen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wafdigani uu horkacay wasiirka wasaaradda cadaaladda soomaaliland waxay weli u sii jeedaan sidii ay u soo ururin lahaayeen xog rasmiya oo loogu soo gurmado bulshada ku dhaqan gobolka sale waxaana ay mid mid u wareysanayaan dadka ku dhaqan deegaamadaasi hoos imaada gobolka sale qadar waan ku sabrayna anagu haddaana wasiirka cadaaladda uu naga dambeeyey madaxweynaha mudane muuse biixi cabdi uu idinka warhaya hooyo war la-aan ma jirto waa ka anagaanu soo kacnay mar saacad buu noola soo hadlaya ilaahay waxa weeyaan way dib barayan ilaahay baan baryanaay ilaahay aydii astalo anaguna waan idinka warhaynaa war la-aani ma jirto waxay gargaaraysiinna waan idin keenaynaa insha allah intana waa hordhac aragtideeda ilaahana waafajiyo ilaahana waafajiyo aamiin aamiin degmada lukhaya gaar ahaan ka nimidnay garbada dar oo intaa ay dhibaatadu jirtayba gurmad iyo raadco ku jirnay maadaama uu dad badani daadku qaaday ilaa garbada dar ilaa iyo halku dooxu kaga daro hadayta intaasaan gurmad ugu jirno dadka baadi goobaynay waxaa noo yimiday wasiirka cadaaladda oo noogu yimiday deegaankan gargaara aad baan ugu mahadnaqnaa gurmad badan buu geystay dadkii tabaalaysnaa kuwii barakacaya jiifay iyo kuwii meelaha dhaadheer ka yimid dadkooga raadinayaba gurmad badan buu geystay haddana waa gaadiid buu kareeyo iyagii baa jilcay oo noqday kuwii la raadinayay la mid noqday aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka cadaaladda cabdiqani maxamuud caateeye uu gurmad badan u geystay xukuumaddana waxaa looga fadheeyay madaxweynahaba inay dadkooga aada uga warhayaan oo maadaama ay dhibaato aada u xuni dhacday in si degdega gurmad degdega loo gaadhsiiyo biyihiiba u daran waxa u daran dhismayaashii kaabayaashii dowladdu oo dhan way dumeen wax kastoo magaalada lahayd degmada lukhayba aad bay u baabaaday markaa dadka gurba deg degaan dowladda ugu baaqinaa taalkeeda waan ognahay waxna kama hagranaysa waa dadkeedii insha allaahu ilaahay baana wax bixiye gacan bili aadan laguma dhargay gacanta ilaahay baa roone dowladdeeduna dadka way ka warhaysaa shalayna diyaarad bay noogu timid madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi hogaaminayo iyo dowladda walaalaha anaya jabuuti madaxweyne ismaaciil cumar geelle maadaa ka gaadho daawada halkani waa deegaanka ceel sheekh ee waqooyiga somaaliland waxaana saamayn baan iyo weliba dhibaato weyn u geysatay duufaantii oo roobkii duufaanta watay ee ku dhuftay xeebaha somaaliland deegaankan ceel sheekh ayaa waxa ay ka mid ahayd deegaanada sida weyn ay ugu dhinteen xoolaha nooli sidoo kalena ay ka dhasheen dhibaatooyinka baanay deegaankan ayaa daawadayaal waxa uu ahaa deegaan ku hodan ahaa xoolo dhaqashada islamarkaasina dadka ku dhaqani ay ahaayeen xoolo dhaqato iyagoo caanaha hilibka iyo manaafacaadka xooluhu ay ugu jireen ilaah ugu muhiimsan haddaba daawadayaal maxaa deegaankani u dambeeyey mar quraayun bay ku habsatay masiibo baani oo dhammaysay xoolihii ay lahaayeen dadka ku dhaqan deegaankani marka laga tago dhibaatooyinka kale dadkani mar keliya ayuunbay soo istaageen cidlo iyo xoolo la'aan dadkan ayaa waxyaabaha ay u qaadan waaga u arkeen waxaa ka mid ahaa xoolo la'aantaa soo food saartay iyo dhibaatada iyo bacdyaalka ay noqdeen waana kuwan iyagoo ka warramaya xaaladda deegaanka xooluhu siday u baxeen iyo waxay hadda ku sugan yihiin bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waxa weeyaan jaamac cabdi xuseen waxa weeyaan anigu waxaan ahay degmada ceel sheekh ee degan baan ahay reeraanina waa reerihii jaarka iyaga ahaa ee ay haddii la yidhaah xooluhu ay sidan uga dhinteen waa reerihii jaarka iyaga ahaa ee nala mid ahaa weeyaan bakhtigaa arigu wuu badan yahay baddana waa lagu guray ilaa iyo haddii la yidhaah xalay ilaa shalay haddii aan la yidhaahdo dabeed waxa weeye bakhtigii haddii la yidhaaho iminka saaka wuu yar yahay wuxuu ku yar yahay haddii la yidhaahdo dee wixii bakhtigii ambaba halkaa kuu soo raacaya adirka bay ambaba halka ayaa kuu soo raacaya amba haddii la yidhaahdo waxa weeyaan wuu urayaaba dee waxa weeyaa in haddii la yidhaahdo dabeed baddii baanu iskaga guray dadka wixii aanu weydiinayna baddaanu ku guray yidhaahay haddii la yidhaaha bakhtigii sidaasuu saaka u yar yahay waxaase weeyaan haddii la yidhaaha aad baa loo barakacay aad baa loo barakacay reerihii badda hawsii badnaadaan haddii la yidhaahdo annaga haddii aanu reer ceel sheekh nahay haddii la yidhaahdo
wax badan baa aqalada dumay aqalada wax badan ayaa dumay hadii la yiraahdo nimankii ciddii noo timid ee aanba saaxilaha ka timaadee aanba hargeysaha ka timaadee hadii la yiraahdo way arkeen indhahooday ku arkeen wixii dumay hadii la yiraahdo indhahooday ku arkeen waxaanu ku mahadinaynaa dee dadkaa noo yimid ee hadii la yiraahdo gurmad ilaahay baa leh dadkaa noo yimid ee hadii la yiraahdo hareeraha ka soo gurmay iyaguna way mahadsan yihiin waxa weeye dee sidii ilaahay baa waxtar leh waxa weeye wixii waxtara ee hadii la yiraahdo dadkaa loo geysanayo amba hadii la yiraahdo amba ceersheekh ha ahaato amba goobaankiisa iyo eeriyadiisa ha ahaatay hadii la yiraahdo waxa weeye dee wixii waxtara waanu u baahannahay waanu u baahannahay waxa weeyaan sidaa iyo hadii la yiraahdo ayaa sidii alla ka dhigaabay noqon doontaa cirkiina saaka waa naga qaadsan yahay saaka waa naga qaadsan yahay ilaahay ku dambe inuu keeniyo in kale annagu kama warhayno junasi saaka nolol baanu dee filanaynaa waxa weeye hadii la yidhaahdo dadku intan uun kuma koobno ilaa iyo hadii la yidhaahdo buurta almis wixii dhabarka ka ah beeshii imiga way daasantay reerahana way barakaceen oo hadii la yidhaahdo kolkii horeba abaartaa barakacsay waxay ku barakaceen oo xoolihii hadii la yidhaahdo dhulkii oo maakhira hadii la yidhaahdo madow yar bay doontay xoolihii maanaan wada gaadhay ismaanaan tirsan hadii la yidhaahdo nin waliba kii warka soo dirayba wuxuu leeyahay xoolihii waxba kama noole buu leeyahay maanaan gaadhin annagu waxaanu leenahay dee gurmi deg deg ah ayaanu u baahannahay haddii aanu nahay beesha ceersheekh xagga galbeedna waxbaa laga warramayaa waxaa kama warhayno waxyeelo badan baa loo ayaa gaadhay baa la leeyahay hadii la yidhaahdo biyacas iyo hadii la yidhaahdo ilaa cabdigeedi roobku dabayl bay ahayd dufa oo xoolaha digita ka dhigtay waxay aastay iyo waxa dhintay intaba uu leeyahay xool aad bay u dhinteen dad ubaa ka baxay xoolaha dhintay adhiga ha u badnaatay ee adhiga mufta xoog buu dhintay ilaa dhowr iyo labaatan way dhinteen kolka qaar baa noloshooda aan weyno badda ay ku gurtay qaaday badda ku dhex riday guryihii way aasan yihiin oo kolkaasi kuwala aasan yihin gebi wax allaali wuxuu guri ahaa endegeni halkaasi kuwala aasan yihiin kolka dhib xooga ugu dambayntii waftigu waxa ay soo gaadheen tuulada gargaara oo ah socdaalkii dheeraa ee ujeedkiisu ahaa kuurgalka xaaladda nololeedka ee dadka ku dhaqan deegaanada ku teedsan xeebaha galbeedka somalilan ee hoostaga gobollada awdal iyo sale waxaana wasiirka cadaaladda injineer cabdiqani maxamuud caatay mid ula wadaagay dareenka murugada leh ee ay ugu wacan tahay qoysaskoodii iyo heladoodii oo ay duufaanadu laayeen halka qaar kalena xoolahoodii iyo ay hanti lahaayeen ku waayeen inkastoo laga warqabay in roobabkan xoogga ee duufaanada wataa ay ku soo fool leeyihiin deegaanada ay saamaysay ee xeebaha galbeedka somalilan isna qadar eebba lama baajin karo